دولت قبلات كجوبلانا يا وركسو سارتي عيدا مو هوب إيا قادي دقالو شلي دولت فيدرال كسوماليا كد جيسي دقمدا دولو إيا قبل كجدا كونفورت سوماليا ورسحافظات كسو بحي مامول كجوبلانا يا وحالاقو شاقايا إن إيا دا وحالادو أباريد أي كجرانا قبل كجدا أي دولت فيدرال كا gobolkaas ka abuureysa colaad xilli laga sugayay inay geeso gargaar lagu caawiyo dadka Jubaland ayaa nasiib darro ku tilmaamtay in dawladda federaalka ay xilligan adaaga ciidamo ku daabusho gobolka Gedo oo ay ka jiraan abaaro saameeyay dadka iyo dunyadaba isla markaana ay jiraan dadka qaarkood oo nolosha ku adkaatay sidoo kale Jubaland ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ku eedeysay inuu weli wado ku tumashada dastuurka isla markaana uusan weli kan waantoobin hurinta colaadda sidoo kalena uu doonayo inuu jabiyo heshiis kasta oo looga gudbayo caqabadaha dalka ka taagan maamulka Jubaland ayaa sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo uga digay mas-uuliyadda wixii ka dhasha colaadda uu ka hurinayo dowlad goboleedka Jubaland ayna taas noqon doonto xad gudub aan weligiis ka hareerin.